محمد عاطو أدبض وما سنتهي هجاك جمعان ونكسن دبان تيمبا دوتا قلب تسيدان بلوغي باكو شاقة وحان كفاقيني دونا حيلك عصوب اي جو بايدن اولووريغي إساقي عزبيغ الدموقراتيغ كدي ملكي دورشادي دالكاسي كدع دي سنتكي لصورنا في اوكاقات كادي مدعوين دونالد ترامب الرماي سيدي وين نظال لي دونا وحا كاميدا صومالي دا الرماها اسلام كقودهان ايو وليبا سياسة دولادة مرايكان كأوكولادق مجري دولادة صوماليا رجع عنك أي قبان كمانان كصومالي ذا دونالد ترامب وصفر كودي كجوجي إن هاسي أي أنكو فاقدي دونا ضد مرتك للدون أي إجلاء قيب جليسة فيصل روبلي وقراء دجن مرايكنكا قد كتلفون كوكشرا حسن جامعي وشيخ إمام كا مسجد كويا لا سانت بول وأنا برا جامع عدد عبد الرحمن عينت ووريا إسلام كان علمي براءة أردن أيو شوغا دمانتين سود وهذا كنا سود وهذا بي بي سي ضد جمعة ama santa wala wad kuma santii waqti ay sii seen bal markii hore intaan aan dooda faaqidadeeda u gelin aan markii hore wada dhageysano warbixin faalax maxamed yuusuf lamaane uu ka diyaariyay waxa laga filan karo joe biden atoosh arrimaha ugu waaweyn ee joe biden hor yaalla inuu wax ka qabto waxaanu kala qaadi karnaa laba arrimood qaarna waa gudaha mareykanka arrimo ka jira kuwana waa arrimaha caalamka arrimaha hadii aanu ku horeyno ee gudaha mareykanka ka taagan mid ugu daran ee iminka taagan ee u baahan Biden in uu xoog iyo xeel iyo dhaqaale iyo wax walba isugu geeyo waa cudurka koronaha America farabaan ayuu ku hayaa siyaasad ahaan waa tii madaxweynaha isaga ka horeeyay ee Donald Trump lagu eedeynayo ama la lahaa sidii loo baahnaa waxba uga maqan oo xitaa tusaale wanaagsan uma noqonin dadka in ay xirtaan marada afka lagu xirtay maskiga loo yaqaan xilligii loo baahnaana waa tii Mareykanka uu ka baxay hay-adda caafimaadka dunida WHO inkasta oo shalay ay ahayd markii mas-uulka ugu sarreeya aqalka dhinaca caafimaadka Anthony Fauci uu sheegay Mareykanka inay dib ugu soo laabanayaan xubinnimadoodii WHO dhaqaalihii Mareykanka uu bixin jireen ay bixinayaan dhaawacaas marka weyn ee dhinacaas ka yimid horta waa mid u yaalla dhibaatada waddanka gudihiisa cudurka ka geysteena siyaasad ahaan waa inuu la yimaadaa istaraatiijiyad kale iyo siyaasad kale oo ka duwan tii ninkii ka horeeyay Donald Trump uu ku wajahayay midda labaad waxa weeye cawaaqibkii ka dhashay dilkii George Floyd George Floyd markii la dilay kadib waxaa dhashay dhaqdhaqaaq xoog leh oo Black Lives Matter inkastoo hore uu u jiray haddana aad u sii xoogaystay oo xitaa dad cadaana ay ku darsameen oo adduunyadii qaybo kala duwan oo kamida ku faafay oo isteetyadii Mareykanka oo dhan ku fiday oo in muddo ah socday ilaa haddeer dabkiisii ma aanu damin inkastoo oo Biden uu yahay dadka madowga dhinacooda loo xagliyo ee taageersan haddana waxa weeyaan waddanka inuu isu keeno waa lama huraan arrimaha kale ee kala qaybsanaanta leh ee waddanka ka dhacay waxaa ka mid ah xasaradii ka ogantay waxay ka dambeeyay doorashada iyo doorashada xitaa qudheedi oo ay soo baxeen dad midigta fog ah oo Trump aad u taageersan oo xitaa si indhal aaniga dhagal aan u taageersan oo waa tii taageerayaashiisu uu kaciyay ilaa ay galaan Congresska oo qaar imika la raadinayo booliisku ay ku daba joogaan isagana lagu impeach gareeyay oo halis ugu jiraba in mar kale xitaa uusan dib isugu soo sharixi karin madaxtinimada Mareykanka kuwaas waa qaar ka mid ah mashaakilka hor yaalla ee ay tahay maantay in uu xal u helo ee mujtamaca Mareykanka Mareykanka waxaa la yiraahdaa waa nation of immigrants ama waddan ay ku nool yihiin qowmiyado muhaajiriin ah oo loo baahan yahay in la isku hayo marka hawsha ugu weyn ee u taala Biden waa sidii dadka sortu maanta isugu hayn lahaa dhaqaalihii Mareykanka ee koronaha uu la degay inkastoo adduunyada dhan uu koronaha la degay iyada naftarkeeda hawl weyn uu ka qabto waa horta la siyaasada arrimaha dibadda hadii aanu meelaha qaarkood fiirino innaga waxaan quseeyaa waxa weeye dhinaca militariga oo ciidamadiisi uu kala baxay Mareykanka Soomaaliya Biden waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah in uusan Soomaaliya halka uga tagin taageeradii militariga uu siin jiray sidii u sii socoto dadka qaarkood waxay leeyihiin ciidamada inuu soo celin doono waa ay u badan tahay waxyaabaha kale ee Biden hor yaalla waxa weeye sidii uu la macaamili lahaa Yurub tan iyo markii Ingiriiska uu ka baxay Brexitka siyaasadda Mareykanka ee Yurub aad uma kala cadeyn waxay Trump aad isugu dhawaayeen Boris Johnson oo aad Ingiriiska ugu riixayay inuu ka baxo midowga Yurub laakiin danaha Mareykanka uu ka leeyahay Yurub oo dhan ayaa waxa ay yihiin dana Ingiriiska ka badan marka in uu isku hayo miisaanka Ingiriiska oo dhinaca iyo Yurubta kale oo dhinaca waa hawl u taala
بايدن iyo maamulkiisa arin kale oo iyadana muhiim ah waxa weeyaan siyaasadda bariga dhexe ee Mareykanka intii uu joogay Trump siyaasadda bariga dhexe ee Mareykanka wax weyn ayaa isbedelay run ahaantii ee wadamo badan oo bariga dhexe ah waxa lagu qasbay inay ilaaqaad la yeeshaan Israa'il waxa aad uga shaqeeyay wiilka uu sadaqo u ahaa Donald Trump Jared Kushner inkastoo meelaha qaarkoodna sidii Suudaan oo kale cunqabateynta laga qaaday inkastoo cunqabateynteeda loo arkayo in uu ku xiray in ay bixiyaan magdhowga dadkii Mareykanka uu sheegay in ay ku dhinteen wax uu ku tilmaamay howlgallo argagixiso oo Suudaan ay ku lug lahayd xilliyadii ugu dambeeyey ee Trump uu arkay isaga qudhiisu inuu sii socdana waa kii markii dambe ka shaqeeyay in ay dib isugu soo dhawaadaan gadar iyo xulafadii kasoo horjeeday ee cudiga uu hoggaaminayay arrin kale isha aad loogu hayana waxa weeyaan Iran oo maamulkii Obama intuu la heshiiyey haddana Trump uu heshiiskii ka baxay laakiin mid aan isbedeli doonin waxa ay tahay awood weynaanta Mareykanka ilaahba awood weyn ee hegemoniga America ee dunida iyo dagaalka Al-Qaeda iyo Daesh labada ma filayno maamulka Biden wax weyn in ay ka bedeli doonaan adba ma san tahay faarax lamaane ayuu kaasi aha hegaag doodan u sii gabagalaya martida soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa Faisal Roble wax badan baad ka qortaa arrimaha siyaasadda Mareykanka Mareykanka degan tahay aqoon badanna waad u leedahay labada xisbiba maxaan ka filan karnaa Joe Biden iyo xisbiga dimuqraadiga xilka qabtay Faisal soo dhawow waad mahadsan tahay cadoosh xabdi caynte iyo professor xasan jaamici labadooda soo dhaweynaya jimco wanaagsan runtii wariyuhu si fiican buu usoo koobay waxyaabaha miiska u yaala Biden laakiin waxaan jeclahay un bal in la soomaaliyeeyo arrinta soomaalida sida uu abaari doono arrimo badan ayuu soomaaliya ka abaari doonaa laakiin ta ugu muhiimsan ee aniga aan aad iyo aad u danaynaya aan ka dhiga waa saddex waa arrinta soomaalida ku nool Mareykanka arrinta qaxootiga uu joojiyey Trump oo taas ay raacsan tahay dalalkii muslimiinta ahaa ee cunuqabantay dhaxalka socdaalka uu ku soo rogay iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya hor saddexdaas ayaa si toos ah u taabanaya ummadda Soomaaliyeed Faisal waxaan jeclahay aan ka dhexgalo Faisal waxaan jeclahay saddexdaas ba mowduuc ay noogu jiraan weyna waa miisaameyna mid walba cabirkeeda aan saareyna laakiin guud ahaan waxa aan ka filan karno marka wadamada muslimka iyo carabtaba laga eego inaan ku hormarno deedna soomaalidan aadi doona muslimiinta maxay ka filan karaan siyaasad ahaan wadamada carabta ee muslimiinta iyo guud ahaanba dadka muslimka ah dadka muslimiintu waxay ka filan karaan dowlad u jajaban tii hore ka duwan u ogol in ay sidii hore ay Mareykanka u soo geli jireen ugana bixi jireen ay u sameeyaan loo fasaxa fiidayaashoodii isla markaana muslimiinta ku nool dalka laga qaado cunsuriyadii iyo cadaadiska iyo cabsidii iyo cadajumleyntii lagu hayay horta intaas waa isbedeleysaa waxa iyadu aad iyo aad caqabad ugu noqonaysaa Biden uu aadna uga fikri doono aniga sida ay la tahay siyaasaddii uu Trump dhisay ee ku aadanayd wadanada carabta oo yuhuuddu aada usoo dhaweysay Mareykan badanna aada usoo dhaweeyeen laakiin dadka muslimiintu aanay ku faraxsanayn ma isku dheeli tiri karaa ma dib buu ugu noqon oo gacantii la siiyey yuhuudda iyo dib u heshiisiintii layidhi wax laga dhaliyay yuhuudda iyo dowladaha carabta miyuu wax ka qaban doonaa arrimahaasi runtii aada iyo aad bay u cakran yihiin kula degdeginaya ila tahay aniga wuxuu samayn doonaa munaaqashooyin badan laakiin wax badan ka bedeli maayo xiriirka uu Trump dhisay uu ka dhisay carabaha iyo yuhuudda waxaa laga yaabaa inuu wada hadalo la furo yuhuudda si ay u joojiyaan dhismaha ay ka wadaan dhulka falastiiniinta iyo in wada hadalladii falastiin iyo yuhuudda dib loo bilaabo laakiin u malayn maayo inuu ku dumin doono waxa hadda uu Trump soo dhisay oo carabtuna ogolaatay waad maasanta xasan jaamici nin culimaa tahay shareecada islaamkana yaqaana shareecada Mareykankana aad u bartay qodobkaas Faisal ma ku raacsan tahay marka hore cantoosha waa maadsan tahay marka labaad aqoonyahanada walaalaha aqoonyahan Faisal Roble iyo Abdiraxmaan Aynte waa salaaman yihiin intii uu sheegay saaxiibkay Faisal waa ku waafaqsanahay keliya waxaan kusoo koobayaa maadaama intii muhimka uu ku bargareeyey muslimiinta waxyaalaha ay ka filayaan gudaha iyo dibadda tallaabo uu qaadayaa jiro hadda oo
wareegtada executive orders ka oo sayxay mid kamid ah waxay tilmaamaysaa in fursadaha dadka Mareykanka jooga loo wada simo si siman loola dhaqmo wareegtadaasi lafteeda waxay jawaab u tahay ama rajagelin ay u tahay muslimiinta waddanka jooga inay dareemi doonaan ficilada soo socdaan kulay ka jawaabi doono in polayskii saarnaa oo uu saaray maamulkii hore Trump in uu nagu dego wali khaasatan Soomaalida waad ogtahay Soomaalida afar culaysaa saarnaa Soomaalinimada kow ah immigrants ahaan qaxooti ahaan ama soo galayti oo laba ah muslimnimo ahaan oo saddex ah iyo madow ahaan afartaas culays uu maaragtay afar sano ugu dambeysay waxay noqotay Soomaalida target ka soocan minority-ga intiisa kale marka wareegtadan cusub oo isla maalintii la daariyay uu saxiixay hadii la amaliyeeyo waxay wax ka bedeli doontaa sida loo arko muslimiinta oo Soomaalida ay qayb ka tahay qodobka ugu dambeeyo ma faragelin doonaa madaxweynaha cusub nidaamkii ama policy-gii uu kula dhaqmayay Trump Middle East khaasatan muslimiinta gaar ahaan Falastiin waxaan u arkayaa hadaladiisu waxaa kamid ahaa in wadamada siyaasadda arrimaha dibadda uu ka dhigi doono siyaasad ixtiraam labada dhinac oo ah uu la jeedo Mareykanka iyo dadka kale ama dowladaha kale haddii taas la fiiriyo hadduu ka dhabeeyo an waxaan aaminsanaa inuu muraajaceyn doono siyaasadda la qasbayo muslimiinta inay yahuudda ay la galaan heshiis oo qasab ah sulx xitaa kuma tilmaami karna waayo sulx waa labada dhinac inay xaali ka yihiin heshiisyadii dhacay oo dhan waa heshiis lagu qasbay dowladahaasi oo qasab ay ku qaateen qasab siyaasadeed ku magacow haddaad doonto laakiin waxaan rajaynayaa haddii siyaasad ixtiraam ku dhisan policy-giisa uu ka dhigto siduu ballan qaaday inuu dib u fiirin doono siyaasadaasi Mr. Trump waad mahadsant cabdiraxmaan caynta rabaa inaan u baaqo cabdiraxmaan kusoo dhawaaw urdun baad joogtaa wax badan baad kala socotaa siyaasadda Mareykanka qodobka u dambeeyay xasan jaamici ee ah israa'iil iyo wadamada dhowrka ah ee la heshiisay ee Trumpna uu ka dambeeyay ma israa'iil ay waxba iska bedelaya mise halkooda loo daynaya cabdiraxmaan waa mahadsan tahay saaxiibadayna waa salaamayaa anigu saddexdii sano lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay falastiin iyo israa'iil iyo siyaasadda bariga dhexe aadana uga warqabaa isbedeladii uu Trump sameeyey faisal waxaan ku raacsanahay runtii madaxweyne Biden anigu ka filimaayo si guud marka loo fiiriyo horta dhaqdhaqaaq weyn inuu siyaasadda arrimaha dibadda ka samayn doono sababtana waxay tahay gudaha Mareykanka xasaradda uga furan oo siyaasadeed iyo midda dhaqan iyo midda bulsho oo aada u ballaaran dhaqaalihii waddanka oo dhulka galay iyo caabuqan viruska corona oo asna faraba aan ku hayo dalka Mareykanka ma saddexdaas markii la fiiriyo horta inuu waqtiga u heli doono siyaasadda arrimaha dibadda waqti badanna u maleyn maayo khudbadiisii maan dhaweyd markii la caleema saarayena waa ka muuqatay arrimaha dibadda aada uga warwareegay laakiin markii loo soo dhaadhaco si guud waxaan isleeyahay isbeddelka ugu weyn uu dhici doona waxay tahay siyaasaddii buubaalka ahayd ee baada iyo beeca ku salaysneyd ee Trump uu oday ka ahaa horta meesha waa ka bixi doontaa ugu yaraan Biden haduusan xataa hadda arrimaha Israa'iil iyo Falastiin iyo carabta wax badan ka bedelin baadii iyo beeci ma jiri doonaan waxaa jiri doonta Mareykanku labada xisbi kuma kala aragti duwana arrinta Israa'iil iyo Falastiin aragti kala duwanaashooduna waa wax aada u kooban marka taa horta isbeddel weyn lagama fili karo caalamka Islaamka iyo carabtuna isbeddel weyn kama fili karaan waxay u badan tahay inuu waddanka gudihiisa xoog ka saari doono laakiin in ixtiraam iyo wada hadal wanaagsan iyo Ilaahay ha laga yaabo warkiisa u badnaado ayaan anigu u badinayaa waad maasanta arrimaha Soomaalidan u gelayna aan ku hormarno qaxootiga kumanaanka kun ah ee labadii sane u dambeeyay uu Trump ka joojiyey oo loodii dib u dejinta ee Mareykanka Faisal Roble taa rajo ma laga qabaa haa taa aad baa rajo looga qabaa sababta waxa weeye inkastoo aanay Biden iyo kooxdiisa wax ka qabashada arrimaha qaxootigu aanay ka ahayn arrimo moral ama niyad sami laakiin waxay ka tahay istaraatiijiyad ah in Afrika wajigii uu Mareykanku kula dhaqmayay intii Trump uu meesha hayay in la bedelo sababtoo ah
maqnaashii uu Mareykanku ka maqnaa arrimaha Afrika guud ahaan waxay keentay in China ay gacanta ku qabato Afrika oo dhan. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo yar yar oo markii hore la iska indhatiray uu Mareykanku biciidsaday oo ka mid ahaayeen qaxootiga Soomaalidu ugu badan yihiin hadda iyo Suudaanta iyo kuwaas, laakiin gaar ahaan Soomaalida, in laga wax laga qaban doono si loo tuso Afrika in ay Mareykanku ku soo noqotay saaxadda siyaasadda iyo waxa yidhaahdaan engagement Afrika in lala dhaqmo. Taasi waxay keenaysaa in qaxooti wax laga qabto. Taas waxay la mid ay iyana ku lamaanan tahay sideedaba xisbiga Dimuqraadiga oo u jajaban ugana naxariis badan arrimaha qaxootiga iyo arrimaha dadka wax la caawiyo. Marka bajadadii laga jaray fiidiyaashii uu joojiyey Trump, waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dadka magacda hadda kasoo baxaya arrimaha dibadda iyo la taliyayaasha soo baxaya inay noqon doonaan dad wax ka qaban doona. Xasan Jaamici, dabcan de Mareykanka joogtaa, qof walba Soomaali ahna dadka Mareykanka uu soo wado ama laga joojiyey horey dib u deganaanshaha si unbay u taabanaysaa si toosa iyo si dadbanba, misleedahay kumanaan qof oo Mareykanka kusoo socda hadda way iman karaan? Antosh, adiga qayb ka mid ah part time ahaan shaqadayda waxa waaye sharciyaqaan arrimaha immigration ka ah, marka wax badan arrintan kala socda. Qaybta ku saabsan rajada intay la eg tahay dhaqdhaqaaqyo uu bilaabiya jiro oo tusaale u ah ugu yaraan afar executive orders uu saxiixay, wareegtooyina afar ah. Afarta wadaan kuu sheegay mid waxaa ka mid ah daanka saarnaa ama xayiraada muslimiinta uu ka qaaday, micno weynay sameynaysaa sababtoo ah waxaa jiray waiver oo qofka horta Soomaalida qaxootiga dhan waa la joojiyey guud ahaan, laakiin waxaa si dadban loo ogolaaday dadka dadkooda halkan u joogo oo nidaam khaas ah ku imaanayo sida qaab qoys oo kale, aabaha ilmihiisa keensan karo ama xaaska ninkeed oo kale, kuwaas xitaa ma imaan karin ilaa ay maraan qorshe oo qaanuuni ah oo wareegtadaasi Trump hoos imaanaysa xayiraada oo ah dacwad waiver la dhahayo cafis inay weydiistaan oo waqti dheer ku qaadanayso tii number one executive orderka wareegtooyinkii hadda uu saxiixay. Waxaa ka mid ahaa xayiraad in laga qaado waana uuna saxiixay. Taas macnaheedu waxa waaye waxaa meesha ka baxay xayiraadii qaxootiga ay ku imaan lahaayeen Mareykanka iyo dadkii kale iyo waiverkii loo baahnaa in loo xareeyo dacwo ahaan. Hadda wixii ka dambeeya lama xareynayo. Laba, wuxuu u saxiixay qolo oo caruurnimo kusoo gashay dadka daka programka la yiraahdo oo loogu talagalay dadka dadkooda dadka inta soo galay qaxooti ahaan laakiin ilmo watay oo sharci darana ilmahaasi kusoo galay iyaga laftigooda, in ilmahaasi xuquuqdooda la ilaaliyo. Wuxuu sameeyey wax la yihahdo safeguard daka policy oo ah lama taaban karo. Saddex, wuxuu sameeyey wuxuu u diray congresska dib u habeen nidaamka immigrationka oo ay sharci ku helayaan 11 million oo Soomaali ku jirto oo wadanka Mareykanka aan sharci ku haysan ama sharci kumeel gaar haysta. Taasna maarag talaabo uu qaaday waaye. Midda kale ugu dambeyso uu qaaday immigrationka khuseeya waxa waaye in uu codsaday in dib loo fiiriyo dadka jooga gudaha oo temporary status haya sida TBS oo kale, boqolaal Soomaali ah haysato sharci kumeel gaarka ah, in dadkaasi loo fududeeyo in sharciga kan xaggan uu u diray congresska meesha kalen uu hoos keenay inay sharci rasmi ah wadanka Mareykanka ay ku qaataan. Waad mahadsantaa, si fiican aad u sharaxday. Naam, marka waxaad leedahay rajo fiican baa la qabaa in Soomaali badan oo laga joojiyey imaatay. Waa gartay, waxaan rabaa inaan u galo arrimaha siyaasadda Soomaalida. Marka laga hadlo Trump, siyaasad buu kula dhaqmayay Soomaalida, gaar ahaan marka la yimaado dagaalka Al-Shabaab. Weerar badan baa dhacay intii uu Trump joogay oo diyaaradan droneska la yiraahdo ay fuliyeen, laakiin aakhirka ciidanka uu ka saaray. Cabdiraxmaan Cayntaan, ku warramka aan way ku warmanaya wasiir baad ka ahayd Soomaaliya, cilmi baara tahay, wax badan baad kala socotaa, ma isleedahay siyaasaddii Trump waxbuu ka bedeli doonaa Joe Biden arrimaha Soomaaliya marka laga yimaado dowladda? Horta mashruuca la dagaalanka argagixisada ee Shabaab lagu beegsanayo waxaa bilaabay ama si xoog leh u dardargeliyay madaxweyne Obama, oo Bidenna uu ku xigeen u ahaa sidaan ognahay.
وليبا نح إذا ما دي دلك جوجي وتدور بوليكونتون كأي هذا بحي يو ديار ده هندرون كأه بحلق أوباما لكاني إن واحد كليه ترامب كبدلة واحد يهيد كوهرت وحو مركي وجوجي هبراعي لو مريجر مركي وير لقادة يسيقود سومالي كلينا ما خسيني وده ما دون كورانا خسيسي وحافظح لوسيي أسكر آد اوها مرتبطوه اوها سيسيني قوان كجاري كران ماشا لوير راي يحلق لوير راي أول نوحي أهنجر تمركو هر إن له بيه ماشا سيناني داد رايدة كل مانين مركة تاهرت وحان إسلايا وحو بدن ودعو دونا وحي تاهي إن بايدن وسوع ليه إيضا كاس وسوع لين دونا ملفقنا لما جينو هذا جيبوتي بدن كوري كيني جوغان إن سوع لين دونا وعو بدن تاهي هالكنا لغاسي ودي دونو سي قود لكن سياسة دادن كيدا مركي لفيري مدى مهم كان واتاس horta saddex qof ayaa arrimaha dibadda hadda madaxweynaha kala talin doonto oo xogeeya arrimaha dibadda Tony Blinken ugu horeeyo haweeneeda u fadhida qaramada midoobay Linda Thomas Greenfield iyo la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan saddexdaas baa saddex qof oo way aragnimo dheer arrimaha siyaasadda arrimaha dibaddana u leh haweeneedan Linda na runtii Soomaaliya muddo dheer ba kasoo shaqeysay xilliga anagu aan xukunka joognana nooba timid dhowr goor iyadoo markaas arrimaha Afrika mas'uul ka marka waxaan isla yakolay taladu waa ka wanaagsanaan doonta intii hore waxayna u badan tahay in marka dawladda Mareykanka ay soo celiso diblomaasiyadii ku saleysnayd maslaxadda Mareykanka iyo midda dalalka kale oo Soomaaliya oo kala ah in la isu miisaamo oo aan dhinac loo badin tii Obama tii Trump de waxay ku saleysnayd baad iyo waaniga sheegay laakiin waxay kale ku saleysnayd in mar walba maslaxadda Mareykanka kaliya la fiiriyo xogaa marka miisaanka waa soo noqon doona saan isla yakolay xilli xasaasiyana waa ku soo baygantay dalkeenii oo doorashada ku jiro waagtay en Faisal Roble arrimaha military uu Cabdiraxmaan aad ugu dheeraaday la macaamilka maamulada Soomaaliya ka jira ka waran marka laga hadlo Joe Biden iyo waxa laga filan karo Faisal Roble horta runtii yaa ma ku maqlaa horta runtii anuu waxaan jecelahay inaan ka noqdo arintan waxa la yiraahdo cautious ama digtooni iyo dareen gaar ah inaan ka yeesho inkastoo ay ka duwanaan karaan shaqal hadda iyo dumar kala talinaya Joe Biden gaar ahaan arrimaha Soomaaliya laakiin ogow oo xilligii ilaa Obama iyo even demokraatiga qudoodu waxay xoog saareen qadiyada Soomaaliya in uu abaan ay ka noqoto Ethiopia waxyaabaha ma la zinaawe isagoo khaladaad badan sameynaya waxna gumaadaya isha looga qarsan jiray waxay ahayd waxa aad iyo aad ay iska daadiciyeen demokraatku in ay Ethiopia ay abaan ka noqoto arrimaha la dagaalanka argagixisada iyadana sidaa lagu maalgeliyo Soomaaliyana wax yar iyo in yar oo si kooban loola macaamilo marka waxay ila tahay hadii aan xoog caabiya fakarka demokraatiga ku xididaystay aan la helin oo dawladda cusub ee soo bixi doonta ee Soomaaliya aanay qaadan wax la yidhaahdo new paradigm macaamil cusub oo ka digtooni ka muujinaysa arinta inaan Ethiopia mar dambe abaan looga dhiginayo cid kalaba hadii aanay arinta aanay xagga Soomaaliya ka iman waxaan ka baqanayaa inkastoo ay ka jilicsanaan karaan dinacii Trump iyo siduu Trump ula macaamilayay laakiin guud ahaan in ay wax badan iska bedelaan baan dacayn marka isbedelku kama imanayaan anigu ku dootami karaa dhinaca Mareykanka laakiin isbedelku waa inuu ka yimaadaa Soomaaliya haddii kale sidii hore xilligii Malas iyo dowladii hore Soomaaliya in meel dhexaadun ay kala macaamilaan Soomaaliya ayaa dhacaysa aad baa maasanta Faisal xigaag Afrikada bari saacadu hadda waxay dul hoganaysaa 5:30 barnaamijkeenii dooda jimcaha ayaan bartanka kaga jirnaa martida waad maasantiin waa idin soo noqon doona mar kale aan wada dhageysanno asxaabta fikradahooda codahaanta noogu reebay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maalin wanaagsan BBC magacaygu noo fahamsaaro macalim dibkan degmada kuraale ee gobolka gudud dabcan raayigeyga madaxweynaha cusub ee mareykanka Joe Biden waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedelnaa doono madaxweynaha ka horeeyay caalamka idinla dowladdiisu way u dheg taagayaan soomaaliyeen waxa badan ayay ka rajaynaysaa xukuumaddiisa cusub maadaama soomaali badan ay ka mid tahay xisbiga dimuqraadiga ee imika talada haya waxaaba aan dheg taagayna waxa ka mid ah arinta ay madaxweyne Trump waqtigiisii dambe oo sheegay taasoo ah ciidamada Soomaaliya ee Mareykanka jooga iyo waliba dadka Soomaalida ee xiraaq qaxootiga oo rajo badan ka qabo waa maasintii BBC
السلام عليكم بي بي سي مقعد عبد الرشيد محمد عمر وحقص بنا هاي مقالة بورما يقوى الكوزل مدح وينا دوان حلك اللو ريقي ايه جو بيدن يدالك ماريكان كهاديان ارسيدي كديبتو ايه وحيابا هوريا لا هنتي بيدن وحي هوريا لا وحيابا فاربادن او اه ان اوفر فوقف الذي يو سياسة ده ماريكان كايه او مرآن ترام قل كحرحري ان اوفر فرو ايه ان جو بيدن وحيابا بدن كبدلو سياسة ده مرايكا او ان بدن ترام افرسون وحيل تهيي كرابي هدي ان ان عبرو اراكسيدي ده كوية ان نكسو مالدا وحاكاقا ان فايدي اي كلاب هاي ان او بيدن كوكولي ساتو رسول مرايكا او نصو بحو وحي انيقا يلات هاي ان اي فايدي وين او تحي كار ان تتكسو قلوتكا يتكا قلوتكا او ان بدن ناوليجي ان اي مرؤون تيدونان او ان مرايكا runtiina waxa jiray dad badan oo Soomaalidu qad ka dhoofa waxaan aaminsanahay in dadkaas ay hadda heleen firaaqo assalaamu alaykum bbc magacay waliyaas xumaris oo jooga magaalada qorbe xidhiidh deegaanka Soomaalida waxaan u arkaa anagu in ay sanadihii ugu dambeeyay siyaasada Mareykanka lahayd wajiye badan isla markaana ay lahayd bogag togan waxaana loo soo qaadan karaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay shaqo bilaabeen kadib markii Donald Trump ka joojiyay in ay ka heli doonaan dibadda jintalka Mareykanka taasi oo ah mid runtii faa'iido badan u lahayd dalka Soomaaliya isla markaana dhalinyaro badan ay hal abuur iyo ganacsi hirgeliyeen isla markaana ay noqdeen kuwo naftooda ku filan halka ay markii hore aqoontooda u lahaadi jireen isla markaana ay u lahayeen jireen dalka Mareykanka si ay dibadda jin u helaan waxa kale oo xusid mudan in dawladda Soomaaliya Mareykanku kala baxayay muddadii dambe ciidamadiisa taasi oo ah war isku filada oo aneedu u yahay in isku filan lahayn dawladda Soomaaliya hadii ciidamadu ay saaka ga tiglaayeen tantooyna ay garan lahayn waan idin salaamay BBC Mahad Salvi wa alaykum BBC magacay wa Shafi Cali warsame ee kasoo fikir dhibanaya magaalada Cadaado hadaan aragtideeda ka dhibta dooda jimca ee ku saabsan doorashadii ka dhacday sanadkan dalka Mareykanka ee asbuucaan si rasmi ah loogu wareejiyay madaxtinimada dalka Mareykanka madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden uu gana guuleystay madaxweynihii hore Donald Trump si aan wanaagsanina uga tagay xilka madaxweynaha hore Donald Trump runtii waan soo dhaweynayaa waxaana filayaa in uu dadka madawga ee dadka soo galootiga ee dalkaas uu gacan u furi doono una sidii madaxweynihii horena uga furfuraa doono sidii uu ku sheegay oroliisi doorashada una soo dhaweyn doono Soomaalida iyo dadkana way u hanqaltaagayaan sida ay dal hadii joogan iyo haday dabad joogaanba in dalka Mareykanka tagaan waad mahadsantihiin BBC fursadaadna siiseen idin kula wad maasantiin hadaatihiin dhageystayaasha boggeena aadka ugu taxan hagaag doodi baan ku soo noqonayaa arrimaha aadka la soo weydiinayo waxaa ka mid ah ciidamadii Trump isbuucan uu ka saaray Soomaaliya Cabdiraxmaan intan ku bilaabaya hadalkaaga waxaa ka mid ahayd meel fogba maysan aadin oo Djibouti iyo Kenya la kala geeyay ma laga yaabaa Biden inuu soo celiyo ciidankaas waa laga yaabaa waa suuragal waase isleeyahay hadda wax degdeg ah inaysan noqon doonin laakiin dee ciidanka waxa ka muhiimsan siyaasadda lala aadaayo si guud ama lagu abaaray Afrika oo dhan ama geeska Afrika oo dhan hadda wasiirka arrimaha dibadda ee magacaaban maaragtay darad mar uu aqalka sanadka xog wareysi laga qaaday oo si guud loo weydiiyey arrinta geeska Afrika waxaa muuqatay inuu u arkay xasaradaha geeska Afrika ka taagan inaanan case loo fiirin laakiin la isku qabto waana isku xiran yihiin ama wax Ethiopia ka socda dhe ama midda Soomaaliya ka socota dhe ama kuwa kale soo socda marka anuu waxaan isleeyahay marka hore naqshadeen waxay Mareykanka dowladu sameyn doontaa inay naqshadeeyso siyaasadeeda ku wajahan geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya kadib go'aanka ciidanka in la geeyo inaan la geeyin la gaari doonaa waxaa ka muhiim ah cadaradaha oo meeshaan hoosta in laga xariiqo Mareykanka 750 ka joogay qayb weyn waxay ka qaadanayeen la dagaalanka shabaab ayagana naafeynta ugu xoogan runtii u geysanayay iyo kunka askari ee danab ah ee ayagu ay tababareen maal geliyeen hubeyeen gacantana ku hayeen hadda wiilashii danab runtii banaanka ay ku soo dhaceen mana cadda in dowladdeennu ay leedahay tabartii iyo tigaadii loo baahnaa inay gacanta ku dhigto askartaas danab ah waa gartay Faisal Roble wax tarka dhankiisa marka laga eego ciidanka dhor 100 baa lagu sheegay uu la baxay misleeda waa la tabi doonaa runtii sida Cabdiraxmaan sheegay haa waa la tabi doonaa because sidaad ku ogtahay ciidamadeenu wali waa urdin tababar bay ku jiraan intooda badan qalabna ma haystaan marka droneka dagaalanka uu ku dagaalamayay wuxuu usually inta badan ku keenayaa al-shabaab
qas iyo asaasaq iyo inay kala biiqaan iyo in meesha ay joogaan ay ka faafi waayaan. Habeen iyo maalin waa la daawanayay, madaxdooda meesha ay marayaan baa la daawadaa, computer baa lagu daawadaa. Marka 700 ee dalka ka joogtay iyo droneka lagu garaacayay iyo tababarka ay siinayeen aad iyo aad buu muhiim u yahay, xoog badanna Soomaaliya ku soo kordhinaya. Kaliya waxa weeye waan dhageystay Anthony khudbadiisii markii uu senatorku u jeedinayay isagoo ka bariyay senatorisku inay waxa la yidhaahdaa u hagaajiyaan ama aqbalaan inuu ka noqdo xoogayaha arrimaha dibadda. Marka war runta sida Cabdiraxmaan sheegay iyo qalalaasaha weyn ee Itoobiya ka socda, keliya kooxdan hadda soo noqotay oo qaarkood ay Suudaan rais ku jirto oonay arrimaha dibadda hadda ka shaqeynayeen laakiin arrimaha gudaha ay kala talinayso, laakiin Anthony uu iyada u shaqeynayay, ninka hadda secretary-ga noqonaya uu Suudaan rais u shaqeynayay, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u aaminsan muruqa Itoobiya ay geeska Afrika ku leedahay iyo in iyada lagala tashado wixii geeska Afrika ka dhacaya. Marka anigoo aad iyo aad ugu taageersan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo lobbies dadka u halgamaya ama u ololeynaya arrinta Soomaaliya oo dalka Mareykanka gudihiisa jooga, gaar ahaan 150,000 ee lagu qiyaaso oo Soomaaliya xoogoodu u kala yahay Minnesota iyo Ohio, haddii aanay lobby sameyn oo u daqdaqaaqin, inta badan sanatarada iyo dadkan State Department-ka ee go'aanka gooya ma dhageystaan qofka xamar jooga, laakiin waxay dhageystaan qofka xamar jooga cidda uga hadlaysa Washington iyo Minnesota iyo Ohio. Marka haddii aan wadada xoog la isku toliyo, qodob fiican baad inay nidaamka hore nagu celiyaan. Qodob fiican baad bidhaamisa. Waan weyman doonaa Mareykanka Soomaalida ku dhaqan ee Soomaali Mareykanka ah ee maamulka ku jira ama ololeya, laakiin hal su'aal aan rabaa inaan saddexdiinaba idin wada weydiiyo waana idin qaybin doonaa. Maslaxad ahaan, rajada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay hagaagto waddankii dego, kee u fiican horta dimuqraadiga iyo jamhuuriga? Aan ku bilaabo Xasan Jaamici oo St. Paul jooga. Xasan haye. Iyadoo kooban, tii hore inaan wax ka dhahaan rabaado raali ah sababtoo ah waxba kama dhihin arrinta ciidamada. Aniga waxaan kaga duwanahay saaxiibadeeda kale. Ciidamada Mareykanka oo Soomaaliya joogtay ama kuwa mustaqbalkaba, waxaan aaminsanahay inaysan daacad ka ahayn arrinta ah Soomaaliya inay nabadeeyaan, sababtoo ah dadka waxay is weydiinayaan dowlad ah dowladda adduunka ugu xoog badan xag ciidan iyo xag intelligence sidee ay ku dhici kartaa 2,000 oo qalabka ay haystaan iyo tababaradooda iyo dhinac kasta marka laga fiiriyo ay sahlan tahay in laga adkaado in intaasoo sanadood ay la dagaalamaan oo dagaal kasta ay qaadaan daroonkooda ay dad badan oo shacab ah iyo xoolo iyo meelo fara badan dhib gaarsiiyaan, dowladdana aysan ahayn dowlad xoog badan oo la xisaabtami karta Mareykanka. Marka ani ma arko in ciidamadan oo Mareykanka ah maslaxad inay ku jirto Soomaaliya haddii dowlad xoog badan ay yeelato oo aan u gudbayo arrinta hadda ay weydiisay, waa inay ku tashataa ciidamada cadka ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo wixii nabadiid ah sida dowladda Turkiga oo kale, oo dowladda Soomaaliya hadday xoog yeelato baarlamaanka inuu diido ciidamada Mareykanka ah Soomaaliya inay yimaadaan. Taas waa aragtideyda aniga. Waa gartay Cabdiraxmaan, intaan ku noqonaya haye, masaalix ahaan dowladdan waad ku jirtaa doogow oo wasiirkii iskaashiga caalamigaad ahayd, masaalixaan Soomaalida dimuqraadiga iyo uran jamhuuriga? Dee horta jamhuuriga maanta jira iyo kii 10 sano ka hor jiray oo Reagan iyo Bush iyo ay odayaasha ka ahaayeen, farqi weynaa u dhexeeya. Markaasu jamhuurigu xisbi miir leh oo masaalixda Mareykanka iyo kuwa dalalka kale isku miisaamo ahaan jiray, mararka qaarna isagaaba uga ficnaa la dhihi karaa xagga arrimaha dibadda dimuqraadiga. Laakiin maanta xisbiga jamhuuriga ee horta maanta jooga, inteenan Mareykanka aadka uga warqabtay, waxaan ognahay inuu yahay xisbi ay dadka koorka iyo faquuqa iyo Muslim Nacaybka iyo ka shaqeeya horta isugu soo haray. Bal horta marka xisbiga isagu haysa soo barax tiro oo hadda haysa soo laabto meel hadda Soomaali ama cid kaleba ay wax ku darsan karto, horta jamhuuri ma yaallo. Midda dimuqraadiga laakiin iyada ruuxeeda uun maaragtay mar walba hadda Obama oo 8 sano madaxweyne ahaa, wax runtii la taaban karo oo muhiimana waa ka qabtay si guud qaaradda Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya hadda wax badan waa taray. Laakiin waxaa muhiima meeshaan in la fahmo siyaasadda Mareykanku waana gacan culus tahay, waana jiitantaa, masaalixdeeduna waa mid dhinacyo badan fiiriya. Faisal, waxaan ku raacsanahay
siyaasadda Mareykanka sideedaba waxay taqaanaa wax la yiraahdo tiirarka gobol walba tiir ay ku leedahay. Geeska Afrika tiirkaas waxa uu ahaa Ethiopia, iyadaas ay ixtiraafsan tahay, inta kalena iyada ka Ethiopia ka dalaasha. Marka horta taas dimuqraadiga ruuxiisa taas aan ku qoonsanay oo waxaan is leenahay ka soo baxaan oo meel aanan anaga cidna wakiil naga ahayn dilaalna naga ahayn inay siyaasadda Mareykanka soo gaartaan rajaynayna insha Allah. Faisal haye, adi maxay kula tahay? Warun, I think Soomaaliya looga fadhiyaa, madaxda Soomaaliya hadda soo bixi doonta haddii ay taasiba dhacdo ayaa looga fadhiyaa in arrinta Cabdiraxmaan uu sheegay ay horta aada wax uga qabtaan. Haddaanay wax ka qaban waad la socotaa jamhuurigu isagu meeshu yaallo dee hadda ku noqon mayno, laakiin hadda waaqiciga yaalla demokraatka xarig yar baa inoogu xidhan. Xariggaas in aan ku faa'iidaysanaa la rabaa. Xariggaas aan inoogu xidhan waxa weeye laba state oo inta badan dhinaca ay raacaan doorashada badiyaan oo Minnesota iyo Ohio ah, weliba Ohio-na ay weather state taho, haddii dhinaca ay raacdo inta badan ay badiso. Waa Soomaalidu xoog ku leedahay kow in la isku Mareykanku inta badan dan badan oo aad iyo aad Soomaaliya uu ka leeyahay oo ka duwanta Kenya ama ka duwanta Kenya Uganda ma jirto, isku dhadhow yihiin. Laakiin waxa wax lagu kala badiyaa waxna loogu qabtaa dalkaaga sida constituency-ga ama dadka Mareykanka kaa jooga ay isku ololeeyaan. Mar aan wareystay seminar aan kala qayb galay Herman Cohen, basically wuxuu igu yidhi Faisal, haddii Soomaalida tirada maanta joogta ay isku ururiyaan sida Armenianka, Armenianku waa dadka ugu loobi badan uguna xoog badan marka Yuhuudda laga reebo, haddii Soomaalidu sida Armanka ay noqdaan oo isku ururiyaan Mareykanka wax badan bay ka daadsan karaan. Marka runtii uu ka wanaagsan yahay demokraatku maadaama aynu xisbiga ka tirsannahay 90% baan u malaynayaa Soomaalida dalkan joogta, aynu inta badanna dareenno waxyaabaha waxqabashadiisa meel fiican oo inooga joogo minority badan isku tagayna uu xisbiga dhistay Soomaalina ay ku jirto ama ilhaan ha noqoto ama dad kale ha noqotee. Waxaan leeyahay waxa inaga dhiman isku xirka loobiga ay Soomaalidu u sameynayso arrimaha Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliyeed oo iyadu proposal wadata. Ma aha in iyadu loola tago, waa in ay iyadu ula tagtaa. For instance, Xasan Sheekh Maxamuud Barigii uu yimid, Obama isagoon u qorshaysnayn inuu madaxweynaha Soomaaliya la kulmo ayuu intuu jidka ka soo wicday la kulmay, waqtina la qaatay. Waxaa la rabaa wanaagaasoo kale hadduu ina soo maro in aynu ka faa'iidaysano aynu maalo. Marka waxaan rajaynayaa labada xoog ee waddanka iyo kan loobiga gudaha Mareykanka jooga in la isku xiro waxna laga qabsado xisbiga demokraatiga. Faisal aad baad u mahadsantahay. Waxaan u geli doonaa Soomaalida Mareykanka ee xilalka haya iyo mustaqbalka ay ku ahaan karaan maamulka cusub ee Biden, balse mar kale aan wada dhageysano asxaabta fikirkooda cod ahaanta noogu reebay. السلام عليكم بي بي سي مقعي ومحمد شيخ حسن اسماعيل محمد شافي وكسوغن اسلتن مقالة عبد واقي قبل كقلقد سوماليا اد باكو سلام ايدا دي برنامج قدودة جمعاء قلبت عبد الرساق حاج عبدو الصاحب سيدو كلا دقستي اشال انت بي بي سي ايام مرتدة كو عسمي برنامج كان فاق دي قدودة جمعاء قلبت اديا فكر كي كليبتو مدحوينها مال مهن اسبوعا لو علي مساري جاقدا مدحت المدد القاسم مريكن كي جو بايدن رنتي اد بني سودويني اي كلوريغي مدحويني هورا دونالد ترامب رنتي سياسة دي هورا اي مدحويني Donald Trump ee xidhxidhnayd waxaan ka rajaynayaa inuu tabarada ka furfuri doono madaxweynaha hadda ee hoggaaminaya dalkaasi Mareykanka ee Joe Biden, sida arrimaha ay ka mid yihiin dalalka Islaamka ee madaxweynaha hore waxay raadda ka saaray dhanka socdaalka, iyo sidoo kale toogu muhiimsan oo ah ee dadka isweydiinayaan qaxootiga dadka Soomaalida ah ee uu saameynta ku yeeshay ee xukunkii madaxweynaha Trump oo ku noqday laf dhuun gashay. Waxaan ka rajaynayaa in qodobadaasi uu tabarada ka furfuri doono. Waad mahadsantiin BBC Somali. Salaamu alaykum BBC magaca may balada Dr. Shakir Abdi oo magaalada Baydhabo harunta gobolka Bay. Haddii aan fikirka ku dhiibay barnaamijka galabto runtii madaxweyne Trump kooban magna ka in qofsifay halkunka dhiibo, laakiin Joe Biden may ku rajaynayaa in uu xayiraadihi iyo magayaabi uu saqasi Donald Trump in uu si dhaqso ah furfuro oo aan siyaasad furfuro haban dhig kor furajeen. Taas oo kale martida barnaamijka may baa jilahay haddii Joe Biden ka adkaysada amse xayiraadihi hore ramun saaris si adkaysada qolkiyabeed ee Soomaaliyeed inay fursad kale helaan inay onay dalkaasi Mareykanka si galan idiyadan maasintii BBC kan. Awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Salman.